wasiirka waxbarashada iyo madrasadihii oo ishayaa ku jirtay. Wasiirkii waa u yeedhay, iyagiina waa u yeedhay. Mar isugumaana wada yeedhin saanu xogta u helno. Dee labadii qolaba waa yimaadeen. Waxa ugu ay ka cabanayeen madrasaduhu iskoolashimyada inay waxbarna lagama siiyo. Kow, wasiirkii haddaan u yeednay, wasiirku wuxuu la yimid horta iskoolashiyadu waa ta ugu sahlan ee la iskuma qabto. Iskoolashipkana private-ka ka badan inta ay helaan madrasaduhu. Mid walba wuxuu ku xidhan yahay madrasad kale oo dal kale ah iyo meelo waxaysa. Iyagaa naga intay doonaan naga iskoolashi badan. Marka annana wixii soo hadhay dee inaanu tan yartii naga tegi weyday inaanu siino qayb weyn, waa qayb ka fursan mayso. War waxaanu isku haynaa buu yidhi. Waxa weeye manhajkii iyo kontaroolkii aanu ku lahayn, manhajkii in ay sida waxbarashadu ay ku keento dee loo fuliyo, iyo inaanu kontarool ku yeelanno aanu ku kari laanay. Waa taas boolasigii guud ee waxbarashadana inay raacaan siday doonaan bay yeelaan. Haddaba dee haddaana dhexdhexaadinaysaan, iskoolashimyadana aanu isu nimaadno oo nidhaahno warqalo waa laga baxaadaysa, waanu sidaa dee ku qayb kala tagno. Diyaar baanu nimi hana raaceen xeer nidaamiyihii aanu soo saaray xeriladayagii baanay rabinba. Marka waxaynata iyagii noqosho baa noogu harsan, oo dee wasaaraddii iyo wasiirkeedii iyo waxaysayaa private education waxbarashadii gaarka ahayd wax quman maaha. Iyagiina aanu u yeedhno aakhirkana aanu sirdisiinno. Intaasaa noo hadlay. Insha allahu waanu yeeli doonaa maanta shirkii. Intaasuu inoogu ogeeyo weynoo beri haddii allayda.